إن كسوة الدولادة الفدرالية إيه سوماليا درن دملماسية لقشي إيتوبيا كديسة فقرات كيادي سوابة إيه بلوغي سنة كان سيبعان نوغد دقالانتاي ويقول دملماسية إلا حد هايستطرين عا سومالي دا حتى نمد حويني حسن شيخ أيها داها كرروغي هبين كهور لعدا أما كاقلي أو كسوة مغطي وده هدلدي أي قروينك كأهي تركيغا إيه لبا إسعرا كد عينان كرا ميد كرانا اللوم اللي يهي بشة سبتمبر كاسو ودحي سوماليا إيتوبيا أديغو واير نيشنز waxaa ku sahlaya in aad igoo joogo Yurub ama Canada aad halkaaga Afrika ku sugan si toos ah lacag ugu diri karto qiimo ku qanciya iyo degdeg siimo kala soo deg hadda Play Store ama App Store Wire Nations adeeg loo bogey lana mahadiyay sida ay xaqiijinay ila wareedyo wargala waa adag tahay in miiska dhinacyadu ay isugu laabtaan mar kale maadaama fashil ay manqadeen labadii kulan ee horaba habeen koor Xasan Sheekh ayaa sheegay in aysan Ethiopia waa qoonsanayn Soomaaliya dal jira oo qaran ah ayna wadaagaan xuduudda ugu dheer ee dal la leeyahay dal kale waxaa cusay inay san aqbali doonin xad gudubka madaxbanaanida qaran ee ku kala kaceen dalkeena Ethiopia sidaas oo kalena qaadan doonin heshiis kasta oo ka baxsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ma hadal fudud in madaxweyne jamhuuriyadda federaaliga uu ku dhawaaqo in dal kale oo waliba ay dareysiin uu san aqoonsanayn jiritaanka qaranimo ee Soomaaliya iyadoo isu weydiimo badan hareeyeen waxaa hoos u dhigay jawaabaha dowladda federaaliga iyo in lagu dhiiran waa in Ethiopia lagu ciqaabo falalka ay ku kacday ee ka baxsan heshiisada caalamiga يعرفك الدونواسيادة ايه دوندو إلاليسو صدح تلابو عقابو نقون كرا حد قدبك إيتوبيا ايان ايجينا تاسوا ايه دولادة فدراليك ايه سوماليا إلا حد دان لاقون سوابا بلاران ويقوور وريجيسو سيدا ايقابان خبرادة درسة ارنمها الدونواسيادة دولادة فدراليك ويكوغل درستين ايه جوابنا وكبح سادة مع إيتوبيا إحباها سوماليا ايه سافقرات كروزارها إيتوبيا كلاس حلي عدي سوابا مدحوينها سوماليان كاسو إيتوبيا وقلاني ايه لباتن كيلومتر او كمي دبادة سوماليا si ay uga sameysato aag military iyo dekada ay leedahay oo ay kula xirato dunida iyadoo beddelkeeda ku caawinaysa siyaasiinta Soomaaliland qorshaha kala goynta jamhuuriyadda federaaliga dhinacyo badan ayaa rumaysan haddii ay dowladda federaalku qaadi lahay saddex tallaabo aysan dhanka Ethiopia aad u adkaan lahayd inay sii adkaysato mowqifkeeda hadda ku aadan qaranimada Soomaaliya aana dhadhamin lahayd ciqaab adag oo saameynteeda laga dareemo xafiisada sare ee Addis Ababa iyo guud ahaanba xaalka amni dhaqaale iyo siyaasadeed ee Ethiopia balse ilaa hadda ay ku dhici laadahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyadoo aan loogeyn sababaha hortaagan ee kaliftay in ilaa hadda laga warwareego in Soomaaliya ay tallaabooyinkaasi qaadi weyday Ethiopia waxay ka qaaday baraaro wanaagsan ilaa ay gaartay inay ku dhawaaqdeen san aqoonsanayn madaxbanaanida dhulka jamhuuriyadda federaaliga ee Soomaaliya sida uu madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in Soomaaliya guul doonaysid ka gaartay damaca Ethiopia walaamisan yahay waxa kale oo la rumaysan yahay intani ay soo dadajin karto haddii saddexdan tallaabo ay qaado in si degdeg ah loo dhaqan geliyo tallaabooyin Ethiopia dhabar baaxa culus ku noqon doona ma ogtahay in Dr. Shafiic Aadan Dirir loo aqoonsaday dhaqtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horeeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heeganku ugu yahay isbitaalka Shafiic ee magaalada Muqdisho xirtaanka safaaradda Ethiopia ku taala Muqdisho inkasta way dowladda Soomaaliya hore u caysay safiirka Ethiopia u joogay Muqdisho haddana waxaa weli si dardar la u shaqeynaya safaaradda Ethiopia ee Muqdisho dhammaan xafiisyada diblomaasiyadeed ee Ethiopia ee Soomaaliya oo ugu weynahay ka Muqdisho ayaa shaqeynaya oo shaqooyinkooda si joogto ah u wada iyadoo ay ka howlgalaan xubno sare oo ka mid ah diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia sidoo kalena si joogto ah u martigelisa saraakiil sare oo ka salaamaha amniga Ethiopia ilaa la sheegay dhowaan in Muqdisho tagay mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya sirdoonka Ethiopia sida uu mudane baarlamaanka hoos sheegay golaha shacabka Addis Ababa jawaabta ay ka bixisay erayada safiirkeeda waxaa ahaa in dal kale u magacowdo oo ay geysay Algeria halka waafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia si cad u sheegay inaysan Muqdisho safiir kale u dirsanayn beddelkeedana ay shaqadu socon doonto dhacdo kale oo taa ku hoos jirtay waa in safiir buuxa loo aqoonsaday qunsuliyadda Addis Ababa ku lahayd Hargeysa taasoo muujinaysa inaysan Ethiopia tixgelin madaxbanaanida qaran ee Soomaaliya in dowladda federaalku albaabada u laabto safaaradda Ethiopia lana hakiyo shaqooyinka joogtada ee ka socda waxaa la rumaysan yahay inay culays siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ba ku korrin karta Addis Ababa ila Ethiopian ku sidaba waa aqbalaan kalaabashada isafgaradkii Addis Ababa kana raaligeliyaan Soomaalida xadgudubka ay kula kaceen madaxbanaanida iyo qaranimadooda labo saaritaanka ciidanka Ethiopia ee jooga koonfurta Soomaaliya kumanaan askari oo ka socda Ethiopia ayaa ku sugan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo qayb ka ah oo ay ku jiraan taliska ciidamada midowga Afrika ee ADMIS halka inta kalena ay sifo aan sharci ahayn ay ku joogaan ciidamada ayaa ka helay dhaqaale xoogan howlgalka ADMIS iyadoo faa'iidada dhaqaale ay ka sameyso dowladda dhexe ee Ethiopia ku kabto dhammaan miisaaniyadda ciidankeeda Ethiopia in dowladda federaalku ku dhiirato saaritaanka Ethiopia iyadoo la midaynaya danaha qaran ee gudaha
waxaa loo arkaa in cadaadiska ku saaray Ethiopia in dib ugu hakadaan duulaanka ay ku qaadeen qarannimada Soomaaliya. Taliyaha sare ee ciidanka Ethiopia General Burhan Juulo ayaa bilo ka hor wareysi u siiyay warbaahintiisa, si aad u sheegay in hay'an amniga 160 ee koonfurta Soomaaliya oo hadii goobahaas ay ka baxaan ay kooxaha argagixisadu qabsan doonaan, dawladnimada Soomaaliyana aysan jiri doonin. Inkastoo aysan Soomaaliya jawaab ka bixin haddana toddobaadyadii ugu dambeeyay, Ethiopia waa kordhiyay dhaqdhaqaaqooda dhinaca xuduudda. Banaynta deegaano ka mid ah Hiiraan ayaa la xaqiijiyay, taasoo muujinaysa in dhinaca Ethiopianku iyagu hadda ay go'aansadeen qaadida tallaabooyin ay ka gaabisay dawladda Soomaaliya. 3. Joojinta duulimaadyada Ethiopian Airlines. Marka la joogo masraxa dhaqaalaha Ethiopia, shirkadda Ethiopian Airlines waa aag weyn oo wax badan ka gooya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed ama dhaqaale ee Ethiopia. In laga joojiyo safarada ay ku tagto gudaha Soomaaliya, lagana joojiyo isticmaalka hawada, ayaa saameyn baan oo dhaqaale u keenaysa Ethiopia, sida inay ku socdaalka iyo marinka Ethiopia kaga bedeshaan boqolaal Soomaali oo waan maalin walba ku safra diyaaradda Ethiopian Airlines. Tan dowladda federaalku aad ayay uga warwareegaysaa, iyadoo aan la aqoon ilaa hadda sababaha rasmiga ee ku keenaya. Dalka Eritrea toddobaadyo ka hor waxay qaateen go'aan ah in shirkadda Ethiopian Airlines ay dalkooda ka joojiyaan sabab la xiriirta inay luunsadeen 5 dad ama boorsooyin ay lahaayeen dad u dhashay dalka Eritrea. Laakiin Soomaaliya oo qarannimadeeda lagu xadgudbay, madaxweynaheeduna sheegay in Ethiopia aysan dal u aqoonsanayn Soomaaliya, in maalin walba malaayiin doolar ay ka faa'iido shirkadda Ethiopian Airlines waxa ay ku dhacday ilaa hadda lama yaqaana. Ugu dambeyn, in dowladda Soomaaliya ka gudubta xayndaabka doodaha aan minadhalka ahayn ee laga sugay Ankara, una ruqaansata dhabbaha dagaal dhaqaale iyo mid duulaansiyood oo wada socda, waxaa loo arkaa in Ethiopia ay ku soo celin karto xariiqda dhowrista qarannimada Soomaaliya iyo inay aqbasho jiritaanka daleed oo dariskeeda ah, kaasoo dhali kara wada xaajood ku dhisan ilaalinta darisnimada iyo danaha wadaaga ee labada dal ka dhexeeya. Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaa adigoo isticmaalaya adeega PC, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zelle, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteenu waa PC. American International School oo xarumo ku leh dalka Mareykanka ayaa lagaga furay magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelida jaamacadaha Mareykanka. Qabashada ardayda ayaa socota, kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda. Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaa adigoo isticmaalaya adeega PC, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zelle, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteenu waa PC. Kaarku waa caalami, bankiguna waa amal. Adeega Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in aad igoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toos ah lacag ugu diri karto qiimo ku qanciya iyo degdeg siimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyay.